wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeenan waxaan ku soo gudbin doonaa Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudiga oo ka badbaadiyay rooshka dhibaato weyn oo reer galbeedka ay kala kulmaysay Washington iyo reer galbeedka ayaa ku baaqay talaabo degdeg ah oo lagu ciqaabayo Maxamed bin Salmaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin oo sir ah oo caddaynaysa heshiiska dhex maray Maxamed bin Salmaan iyo dalka Ruushka iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo xiriirka ee xulufada reer galbeedka iyo Sacuudiga oo maraya halkii ugu xumayd abid iyo xogo kale oo dheeraada. Wadaaga Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa u muuqda in ay sii kala fogaanayaan marba mar ka dambaysa, iyadoo lagu eedeeyey dhexli sugaha ee boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in dabada uu la galay dalka Ruushka. Wargeyska Foreign Policy ee ka soo baxa Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ciqaabo boqortooyada ee dalka Sacuudiga iyo dhexli sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ay taageertay Ruushka, iyadoo xusta majaladu in Riyaad ay isbeddel ku samayn karto suuqyada saliidda. Waxay door biday inay la safato saaxiibka kaligii taliska ah ee Ruushka halkii ay ka ahaan lahayd Mareykanka, ayuu sheegay wargeyska Foreign Policy. Majalada ayaa sharaxday in halka Mareykanka iyo xulufadooda ay ka midaysan yihiin go'aanka duulaanka military ee Ruushka ee Ukraine, Sacuudigu wuxuu garab taagan yahay Ruushka iyagoo aan si cad u cambaarayn duulaanka oo ay xaqiijinayaan inay ka go'an tahay heshiiska OPEC. Inkasta oo la codsaday in la kordhiyo wax soo saarka saliidda, dhexli sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay inuu diiday in uu la hadlo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden kadib toddobaad markii uu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo xusay wargeysku in isagoo diidan magdhowga ee saliidda ee Ruushka, amiirka dhexli sugaha ee Sacuudiga ayaa fududeynaya gardarrada Putin, isagoo u ogolaanaya in tamarta uu kaga guuleysto cunaqabateynta ee beesha caalamka ay ku soo rogtay. Majalada ayaa tilmaantay inkastoo Sacuudigu uu diidan yahay, haddana maamulka Biden wuxuu dhowaan u diray nidaam dheeraada oo ah nidaamka difaaca ka hortaga gantaalada boqortooyada kadib weerarada Xuutiyiinta oo ay ku dhufteen xarumaha biyaha iyo tamarta ee Sacuudiga, iyagoo ku dhawaaqaya baahida ay u qabaan ilaalinta Mareykanka. Sacuudiga ayaa soo saaray bayaan uu ku beeninayo mas-uuliyadda wax kasta oo shidaalka yareynaya si ay Washington ugu dirto difaaca, iyadoo wax damaanad qaada aan la sheegin in Riyaad ay kordhin doonto wax soo saarka. Majalada ayaa xustay in rabitaan la'aanta Sacuudiga ee ah in la kordhiyo wax soo saarka saliidda, iyadoo laga jawaabayo codsiga Biden, ay ka dhigan tahay calaamadii ugu dambeysay ee isbeddelka daacadnimada boqortooyada Sacuudiga ee Mareykanka 17 sano oo shuraaka ah. Washington waxay u adeegtay damaanad qaadka koowaad ee Riyaad. Si kasta ha ahaatee, tan iyo markii Maxamed bin Salmaan uu xoojiyey awooddiisa xiriirka labada dal iyo sii xumaanayay go'aanada siyaasadda arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo aan laga fiirsan siday sheegtay majalada arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ay ku jiraan dagaalka 7 sano ee Yemen iyo sidoo kale xuquuq insaanka ee sii xumaanaya, taas oo si cad ugu muuqata in qayb ay ka tahay dilkii foosha xumaa ee loo geystay Jamaal Qaajooqi. Inkasta oo Sacuudigu uu ku tallaabsaday tallaabooyin ka dhana dalka Mareykanka sida sheegtay majalada, haddana qaar ka mid ah saraakiisha Biden waxay sii wadeen in xoogga ay saaraan sida Mareykanka ay uga go'an tahay ammaanka Sacuudiga. Maqaalka ayaa lagu xusay taageerada Mareykanka ee joogtada ah ee dagaalka Yemen ee uu siiyo Sacuudiga oo hoggaaminaysa oo ay ku jiraan 650 milyan oo hub ah oo looga iibinayo Sacuudiga si looga difaaco gantaalada Xuutiyiinta ah. Waxaa intaa dheer, Mareykanku ku xumuujiyey ayay sheegtay majalada arrimaha dibadda ee Mareykanka sida ay uga go'an tahay amniga saaxiibadeeda ee Khaliijka, isagoo dhowaan u aqoonsaday dalka Qatar inay tahay xulufo weyn oo Neeto aan ka tirsanayn, iyo in Imaaraadka loo abaabulo hanti dheeraad ah oo military kadib weerarada ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta oo ay ku qaadeen abdhabey
بيش جنوري مجلد ايا كنو نوستي ان حتى سعودي اسكو دايو تاقرو بادن او مرايكا اوكاقاتو دقالك يمن سيو اوكرديو وحسو سارك سليدا واشطن وحيكاتكتي حسن مبارك ايا الويري مجلد مجلد ايا حستي وحا اميركا دحل سوغاها اي سعودي او دونيو انو كو حقيشيو حكم كيسا معدام مرايكا امو جنيي ان كاستا way ka shaqeyn doonaan inay taageeraan amaanka saaxiibadooda khaliijka haddana Washington ma weerari doonto dadka rayidka ah sida madaxda carbeed ee Kiligitaliska ay jecel yihiin si ay u difaacaan nidaamka ay door bidayaan taliyaasha ee khaliijka ayaa ku doodaya in go'aanka dhexdhexaadmada ahaa ee Mareykanka uu ka qaatay kacdoonka carabta ay u ogolaatay Washington muddo dheer oo ay rafiiq ahaayeen حسن مبارك ee masar ila tuuro sidoo kale maqaalka ayaa lagu xusay faragelinta suuudiga ee bahrain majalada ayaa xustay in xubnaha qoyska boqortooyada suuudiga ay dareemayaan faragelinta tooska ahayd ee military ee bahrain ay ku sameeyeen 2012kii oo ay takliya ee badbaadisay qoyska boqortooyada al khalifa oo ay isugu mahad celin mareekanka inkastoo ciidanka badda ee Mareykanka ay ku yaaleen dekedda Panama iyagoo tilmaamaya in wixii markaa ka dambeeyay kalsooni darrada ee Saudiga uu ka qabo Mareykanka iyo jahwareerka ku aadan mucaaradka gudaha ay kordheen intii xukunka uu hayay Boqor Salmaan iyo dhexlisuga Maxamed bin Salmaan Saudi Arabia waxay dardar gelisay horumarinta xidhiirka dhow ee Ruushka iyo Shiinaha sida Putin iyo dhigisa Shiinaha Xi Jinping madaxda Saudiga waxay door bidan qaabka Kiligitaliska ah ee hanti wadaaga waxa sii dheer nidaamka caalamiga ah oo ay taageerayso Saudiga oo ku dhisan badbaadada Kiligitaliska iyo kareebida xuquuqda aadanaha ee la xidhiidha dowladaha carbeed ayaa xustay warbixinto majalada ayaa xustay danayn la'aanta boqortooyada Saudiga iyo dalalka kale ee waaweyn ee Islaamka ay ka muujiyeen tacdiyada Shiinaha iyo Ruushka ay ku hayaan muslimiinta laga tirada badan yahay ee Shiinaha iyo Ruushka oo ay muujinayso sida labada dowladood ay uga soo horjeedaan xuquuqul insaanka Saudiga iyo Imaaraadka Carabta waxay wadaagaan Shiinaha iyo Ruushka cabsida ay ka qabaan dhaqdhaqaaqyada Islaamiyinta sida ilaha suurtagalka ah ee xasilooni darrada nidaamkooda majalada Foreign Policy ayaa xustay in laga yaabo cadhada sii socota inay tahay tiirka siyaasadeed ee ka dhashay dalkii Jamaal Qaajoqi wuxuu ku qanciyay Ameerika dhexlisugaha in uu ku fashilmay dadaalka uu ku doonayay in magaca Saudiga looga beddelo indhaha galbeedka taa beddelkeedana Shiinaha iyo Ruushka waa shuraako weligood aan ku ciqaabi doonin dalka wariyaha isagoo tilmaamaya in kiiska Ruushka taariikh dhow ay soo jeedinayso in laga yaabo in gacan ay ka geysteen fulinta ee dilkaasi wali sharadka damaanad qaadka amniga ee Shiinaha iyo Ruushka waa khamaar si ka duwan Mareykanka Ruushka iyo Shiinaha taariikh uma laha ilaalinta Saudiga mana laha joogitaan ciidan oo macna leh khaliijka haddii Saudigu ku aansato in ay ka guurto ciidanka iyo qalabka Mareykanka uu sameeyay habkani uu qaldanaan doonaa ayuu sheegay wargeysku 10 sano iyo boqolaal milyan oo dollar oo lagu bixiyay majalada ayaa xustay xiriirka Ruushka iyo Shiinaha ee Iran waxay sheegtay in Shiinaha iyo Ruushka ay Iran ka leeyihiin xidhiidh oo faa'iido leh markii ay wada hadleen Mareykanka Saudiga waxay muddo dheer ku adkeysanaysay damaanad qaad ka weyn sidii hore ilaalinta Mareykanka ee ka dhanka ah Iran iyo kooxa ay taageerto ee gobolka majalada ayaa tixgelisay in xitaa haddii walaaca dhexlisuga Saudiga ee Iran uu dhab yahay uu walwalka uu ka qabo qalaalaasaha gudaha uu ka wan yahay sababtan awgeed Maxamed bin Salmaan wuxuu door bidayaa lamaane sida Putin oo kale ayuu yiri wargeyska ayaa sheegay inuu muujiyay Ruushka sida ay uga go'an tahay in Bashar al-Assad uu xukunku sii hayo xitaa haddii khasaarada dad rayida oo badani uu jiro isagoo Maxamed bin Salmaan uu ka walwalayo baahi saacad uu imaan doonta sida mudaharaadyo waaweyn oo ka dhaca gudaha Saudiga
majalada ay carabka ku dhufatay in maxamed bin salmaan uu door biday shuraako waqti dheer ah oo taageerayo putin wargeyska mareykanka ayaa sheegay in sababahan dartood ay tahay midda biyo kaba dhibcaanka ah ee riixaya in maxamed bin salmaan uu go'aansaday in uusan colaadin rooshka wuxuu si cad u sheegay in aanu qaadi doonin siyaasad shidaal oo wiiqi karta saameynta putin ee dhanka tamarta waxa uu moscow ka doortay washington ayuu sheegay wargeysku majalada ayaa dalbatay in maamulka biden uu joojiyo taageerada uu siiyo sacuudiga marka uu ku cadaadinayo xulufada yurub inay ka tanaasulaan shidaalka ruushka waxaa loo baahan yahay in lagu ciqaabo sacuudiga oo badbaadinaysa ruushka ismaandhaafka u dhexeeya dimuqraadiyadda maraykanka iyo kaligitaliska sacuudiga ayaa muddo dheer xidhiidhkoodu sii xumaanayay siduu sheegay wargeysku waxaa la joogaa wakhtigii maraykanku uu joojin lahaa dawarsiga sacuudiga ee shidaalka isagoo ku nuuxnuuxsaday in xilligani aysan ahayn xilligii dib loogu soo celin lahaa kaligitaliska ee arxantarada ah majaladda waxay sheegtay ku noqoshada heshiiska nukliyeerka ee iiraan iyo u ogolaanshaha shidaalka ee iiraan in ay ku soo noqoto suuqyada caalamiga ah waxay ka dhigan tahay sida ay u wanaagsan tahay xulashooyinka xun si wax looga qabto kororka qiimaha ee saliidda wargeyska ayaa xusay in tallaabadaasi ay riixayso isfaham dhex mara iiraan iyo maraykanka oo ku saabsan shidaalka oo ay weheliyaan venezuela oo damaanad qaadaya si wax looga qabto meelaha maraykanka uu ka walaacsan yahay mustaqbalka fog biden waa inuu ka shaqeeyaa sidii loo dhimi lahaa ku tiirsanaanta maraykanka ee shidaalka majaladda ayaa tiri markaas oo keliya ayaa dowladda maraykanka ka tegi kartaa heshiisyada xunxun ee lala gelayo maamulada saliidda qaniga ku ah waxay tixgelisay in siyaasadda hadda ee maraykanka uu raalligelinayo boqortooyada sacuudiga oo ay xoojinayso aragtida maxamed bin salmaan in biden uu isagu u baahan yahay in ka badan inta riyaad ay u baahan tahay washington aragti ku dhiirigelinaysa iskaashi dhow oo lala yeesho ruushka iyo shiinaha iyadoo oo la rumaysan yahay in dowladda maraykanka aysan lahayn wax kale oo aan ka ahayn in sidaasi ay ugu hoggaansanto cadaadiska maxamed bin salmaan majaladdu waxaa kale oo ay xustay in biden uu ka faa'iidaysto fursadaha ee qotada dheer si uga fakaro xidhiirka maraykanka ula leeyahay boqortooyada oo ay ku jiraan xoojinta dhammaan iibka iyo xoojinta qandaraasyada dayactirka ee military oo hoos loo dhigo xogeen wanaag intaa nabadgelyo.